shir lagaga hadlayo adkeynta amaanka caasimadda jigjiga ee deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay madasha kulamada ee qaryaandhoodan kaasi oo loo qabtay maamulada hoose ee ka jira xaafadaha jigjiga halkan ayaa waxa hoggaaminayay duqa caasimadda jigjiga injineer Cabdi Fataax Ibraahim iyada ay ka soo qayb galeen saraakiil ka socotay lamaha amaanka deegaanka Soomaalida gaar ahaan kuwa caasimadda sida booliska ciidanka kortaga rabshadaha iyo xoogga gaarka duqa caasimadda jigjiga injineer Cabdi Fataax Ibraahim ayaa maamulada hoose ee xaafadaha kula dardaarmay inay adkeeyaan amaanka caasimadda xilliga ciidaha iyo doorashada soo socota. Nabadgelyadu aan imaantaan isku nimid waa mid ciidda ah, ciidda ku saabsan, midna waa mid doorashooyinka ku saabsan, midna waa mid nabadgelyadeena guud ku saabsan. Tan ciidda ku saabsan, runtii saraakiishu kulli qorshay diyaariyeen hoggaaminta laamaha amnigu. Qorshahaas in lagu dhaqmo oo askari kastaba halka uu joogo ama sargaal kastaba halka uu joogo uu isagu mas-uuliyaddiisa uu ka qaado yaa muhiima. Maalinta ciidda waa maalin qof kasta oo Islaam ah farxad u ah. Marka waxay waajibaad uu ka saaran yahay qof kasta oo u dhaartay inuu bulshada nabadgelyadeeda ilaalinayo. Marka maalintaas waxaa si gaar ah lagu aaminaya waa ciidankiina maanta ee hor fadhiya. Kolley guddiga nabadgelyada ee ilaalin doona garoonka iyo aagga salaadda lagu tukan doono waxaa hoggaaminaya sidaan kolley marka hore guddiga aan ku ogaa Cabdirashiid Kornel Cabdirashiid baa hoggaamin doona. Maamulka magaalada Jigjigana Balabeed buu ka yahay oo had iyo jeer maalin iyo habeen waa shaqo lala qabanaya uuna waa shaqo laakiin waajibaadkooda maadaragtay ee ah taasna aniga ka bilow iyo hoggaanka nabadgelyada iyo saraakiisha maamulka magaalada Jigjiga ku qoran waa waajibaad runtii gaar noo sii saaran. Ta doorashooyinka qof kasta kolley waajibaad ayaa ka saaran. Horeysiyo dambaysaba waad soo wadeen, si fiican baad u soo wadeen. Saraakiisha ku qornay kolley goobaha inay fadhiyaan waa suuragal. Inaan laakiin ka hortagno arrinta doorashooyinka ka cadoomada ay had iyo jeer sameeyaan dadka dowladdiidka ama had iyo jeer qallaasaha ku raadiya madaragtii inay dhibca ku helaan. Waa in laga hortago, waa in loo diyaar garoobo. Qof kasta oo dhibaato inuu u keeno doonaya amnigeena iyo jiritaankeena iyo dowladnimadeenna waxay noqonaysaa in dembi kahortag uu si toosa uga hortago. Taasi waa kolley waqtiga doorashooyinka. Waanan isku dambeynaynaa kulamo badan oo lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidii looga hortagi kari lahaa qallaaso kasta oo ka iman karana. Runtii waa la isla dhigi doonaa, laakiin nabadgelyadu qof kastay dan u tahay. Marka taas waa in aad ku sii xisaabtantaan iyada idinkii oo dee qalbigiina sii adkaynaya oo wadaniyad ku adkaynaya, waa inaad taas maartay loo diyaar garoobo. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlayay xoojinta amniga caasimadda iyo kahortagga rabshadaha dhici kara xilliga doorashada lixaad ee dalkan Itoobiya oo dhowaan qabsoomi doonta. Ta kale waxa weeyaan dhaqdhaqaaqyada amniga waxa weeyaan dalka iyo waxa weeyaan deegaanka iyo maamulka magaalada. Marka waxaan aan leenahay waxaa jira xaaladda waxa weeyaan dalka ka socota kulli meel waxa weeyaan way soo gaadhaysaa deegaankeena. Bulshada deegaankeena waxa weeyaan waa deegaanka waxa weeyaan ugu nabadsan, bulshadeena waa bulsho fiican. Marka waxa weeyaan bulshadeena waxaan doonayaa waxa weeyaan inaan bulshada laftigeeda waxa weeyaan aan farriin halkan u mariyo inay amniga iyadu nagala shaqeyso. Boolis qura amniga kama shaqeyn karo, laamaha waxa weeye amniga ee kala duwan haddii waxa weeyaan say doono oo ordoon haddana bulshadu la shaqeyn kama shaqeyn karto. Marka si waxa weeyaan qof walba deganaan uu deganaado, xaafadiisa iyo reerkiisa waxa weeyaan si nabadgelyo uga soo kaco, inuu qofku waxa weeyaan wixii uu ka shakiyo iyo wixii xaafadiisa ku dhex nool, qofka xaafadiisa waxa weeyaan ku dhex nool ama kareystaha ah ee guriga kareysta guriga degan ee uu ka shakiyey inuu waxa weeyaan warbixintii uu noo soo gudbiyo waxa weeyaan aan ogaano. Waayo wuxuu u daneeyey naftiisii uu daneeyey, ciyaalkiisii uu daneeyey, dadkiisii uu daneeyey, deegaankiisii uu daneeyey. Ujeeddada guud ee shirkanaga wuxuu ahaa sidii loogu diyaargarowgii ciidda loogu diyaargaroobi lahaa, maadaama tobankii u dambeeyey ku jiro ciidda wax yar ay ka dhan tahay. Ka ciidan ahaan anagu diyaargarow waan sameynay oo qorshayaashanadii wax anaga waan dhammaystirannay inaan la shiro maamuladii iyo dadkii mataqaanaa shaqadan hoos u lahaa ee usii Baalabeedka ahaana
ayaa ahayd waan dhameysanay si fiican bay noogu dhacday si fiican baan ciidda noogu diyaar garoweynaa fariinta aan bulshada u dirayna waxay tahay bulshada laanteeda xoolo lama qaban karo mar walba aan wax qabanno ama ma taqaanaa shaqo qabsanto ama shaqo dhaaqdaba waxa madax ka ama kowka waa bulshada weeyaan sida fiican ee bulshada noola shaqeeyaan inay shaqada noola shaqeeyaan oo sii laba jibaaraan nabadgelyada cid walba ay dan u tahay bulshada ay dan u tahay annaga ay dan noo tahay in nabadgelyada laga wada shaqeeyo fariin aan u gudbinayo bulshadana